ee waxa ku tusay maxamudun maxabisti ayadu ay socoto in maxabista la isdhaafsado oo united nation ki qaramada maxamud ay ku dhex jiraan ayaa waxa la yiri maxabista la isdhaafsan weyna bilaabatay waxa imika la isku haysta khaatimo ha isku haysta dhexdeed maxabista masiidayna ila masiidayna laakiin somaliland in la yiraahdo maxabisti iyo ciidan intaas oo boqol oo nin ah lagu wareejiyo ayadoo aan laga heshiinin oo aysan ogolayn maamul ahaanta qaatuma aysan ogolayn oo SSC inay maamul ahaadaan aysan ogolayn oo ay ka soo horjeedaan sidee ku suurtagalay la meena jirta maya garaadada qudhooda waxay ogol yihiin qaarkood in maxabiista la sii daynayo marka waxaad arkaysa inaanu jirin hoggaan asal ah yaa marka hore in maxabiista la kala wareejiyo qaatuma laakiin waxay leedahay maamul waxay doorteen hoggaamiyihii maxay isku qabsanay marka maxal dowladnimo iyo waxa way dhaaftay waxa dagaalamay waa qabiil taasina hadday noqoto qabiil maxamed oo dalanta hadday noqoto wixii hore u dhacay wax ka daranta dhacay laakiin hore ka daran bilow dagaalku ku soo qaadi kara hadii dagaalkii bilowday ciidamada Soomaaliya uma soo dagaalamay marka maxamed hore hadaba arrimahan waxaa si weyn ula socday Sayid Maxamed Cali oo alaaba barnaamijka falanqeeya Sayid Maxamed soo dhawow halkay wax marayaan maxamed aad baad u mahadsantay isti ayadu ay socoto in maxabiista la isdhaafsado oo united nation ki qaramada maxamed ay ku dhex jiraan ayaa waxa la yiri maxabiista la isdhaafsan weyna bilaabatay waxa imika la isku haystaa khaatimo ha isku haystaa dhexdeed maxabiista masiidayna iyo lama siidaynayo marka waxaad arkaysa inaanu jirin hoggaan yaa waday marka hore in maxabiista la kala wareejiyo waxa waday aad u qaabil salaad dunida hay'ad weliba waxa aad u dibadda ugu riixaysa maxamedow qabad u qaabilsan qaramada midoobay Soomaali Soomaaliya u qaabilsan maxamedow ayaa waxay abaabulaysayn in UNCR ay isu gudbiso maxaabiista Soomaaliland laga haystay kuwa Soomaal ee khaatuma laga haysto nidaamkaasi uu Sacuudi Maxamed uuna bilaabay waxaas ayaan dara ah in arrimaanta laysku haysto weliba dhinaca khaatuma laysku haysto maxaabiista ma sii dayna iyo ma sii daynayno taas waxay ku tusaysaa marka in aanu jirin central iyo awood buuxda khaatuma laakiin waxay leedahay maamul waxay doorteen maxay isugu qabsanay marka maxaa la isugu qabsanaya ninkan isugu qabsanaya maxaad kala wadaa marka waxaan ka wadaa meel ay ku diideen ku dagaalamayna jirta maya garaadada qudhooda waxay ogol yihiin qaarkood in maxabiista la sii daayo maxamed cidna caad kama saara garaadada qaarkoodna waxay diideen maxabiista inay la hayo ciidanka meesha socoray maxamed saraakiish maamulaysa ee khaatumo waxay diidan yihiin in la sii daayo maxabiista waa fakshanna isu tegay maxamed waxaan oo khaatuma waa dalad meesha maxamedo haddii ay central ahaan lahayd haddii central ahaan lahaayeen cid nabad baaba dhici lahayd meesha waa waliyashiin laha maxamedo taas waxay ku tusaysaa kala duwanaanta arrinta inay tahay qabiil meesha waa qabiil maxamedo dowladnimo iyo waxa way dhaaftay waxa dagaalamay waa qabiil taasina hadday noqoto qabiil maxamed oo dalanta hadday noqoto wixii hore u dhacay wax ka daranta dhacay laakiin somaliland waa tahay laakiin somaliland in la yiraahdo maxabiisti iyo ciidan intaas oo boqol oo nin ah lagu wareejiyo ayadoo aan laga heshiinin oo aysan ogolayn maamul ahaanta qaatuma aysan ogolayn oo SSC inay maamul ahaadaan aysan ogolayn oo ay ka soo horjeedaan sidee ku suurtagalay waxay ku suuramaysaa maxamedow waxaan UNTA maxamed wada hal la aqoonsaday in lama aqoonsanayo waa arrin siyaasadeed maxamed waa gooni bay u taal ah taasina waa mashruuc dheer maxamedow waxaa la isdhaafsanaya waxa weeyaan ee hay-adani wado waxa weeyaan maxaabiista laga soo qabtay iyo maxaabiista aanu qabannay ha la sii daayo waan xeerar maxamed adduunka jira waxaa la tixgeliya maxaabiista dhaawac ah waxaa la tixgeliya maxaabiista mantaalata maskixiyan wax qabta waxaa la tixgeliya maxaabiista dadka waaweyn tixgeliya warka daran bilow dagaalku ugu soo qaadi kara haddii dagaalkii bilowday ciidamada Soomaaliya uma soo dagaalamay marka maxamed horey waxaana u dhaceen maxamed horey u dhaceen beri horey dhaceen waqtigii islamtay dhaceen berihi dagaalay sokeeyay maxamed oo dhaceen weligeed maxamed dadka wadada wada degan waxa isku ama xabiista waa la isdhaafsan jiray maxamedo laakiin meesha waxaa ka baxay dhaqankii baa ka baxay dhaqankii isku hayay dadka maxamedo meesha ka baxay waxaa yimid generation cusub baa yimid oo mashruucan raba ka dhiganaya mashruuc ka dhimanaya iyo entertainment ma aha haddii maanta dhaqankii asalka aad ulbaantay maxamed oo jiri lahaa ama dhaqankii asalka habashal maxamed baad jiri lahaa walaad maba dhaxdeen taan rumaysanahay maxamedo waxay arrintii isku bedeshay maanta maxamedo mashruuc andamaanin mashruucaasina hadduu iminka hirgalo oo habar jecel maxamed ay noqoto inay dagaalka gasho ee dagaalka habar jecel maxamed wada galaan ay noqoto wuxuu noqonaya dagaal sal dheeraada oo fogaada maxamedo oo marka aduguma waxaad u jeedaa oo leedahay waxaa dagaalkan isku bedelaya dagaal qabiil haddaan maanta laga hortagin maxamedo
أنا قلت مرنا محمد ودقال متاجر سني شخصياً دقال ندتك كم متاجر سني دقال مرة عسني محمدو هدان دقال كمان أولاده حد بلعبتي محمدو هدان لجهر تجين الله حصل دور محمدو وحكيني سأواب حكم محمد دكتور ودك سيقانة ودي قولي وهدكن وإني هبل إبل إني هبل بسوي قانة وحكيني سأوح لي رح صوغ بقلب ما يشتكد عن محمدو تانا ما أنت يلا حصوغ يا تانا ما أنت يقرب محمدو ما أرني قاس قاس الحصوغ يا محمدو تقالكوا هدوم محمدو قبيل سكوب بدل ما كل شيء غير إيه ما في سومال محمد قال لهم يسين إيه في سومال لأن سات كودي بترجع ودي وحود دول داسين أورجناس البيحين نيك محمدو خير كود قال لهم إياه خير ما كود كود قال لهم إياه وقت محمدو إلا قعد كابو وري بنت محمد حي نكن قريك سيت دغالميا سيادك مرحبا يا راشين قريك مرحبا الى علينك مرحبا مشارك مرحبا وحو دفاعيا وحو دفاعيا اديدين تكس ودفاعيا وحو دفاعيا تيش الخاتم الدفاعي سمحو دفاعيا حتني مد ودفاعيا وحو دفاعيا رباطري ودفاعيا مركي هابر جيلو مركي دغالكا غشو يدول سوبال مد دفاعي سو وحي دفاعيا سو هابر جيلني مد دفاعيا قولك هابر جيل دفاعيا مركي وحو نقونيا دغال لوو خوبته او لوو بابو نقونيا حدان ما انت نبد الرياضين حدان ما انت اصلاح الرياضين محمدو حدان الشعب او غنتن ان دغالكا سي اولادا سوتا والله قبا واحد امسنت دغال اساق يو تارود اما اساق يو ربحانتي مسو واحد امسنت دغال habarjo alla ii u dhaxay dhulbahanta ya maxamedo ee dagaalka habarjo lagu dhaafaya hada nimanka dhulbahanta ay u soo gurmadeen oo ay u argudayeen nimanka habarjo yoni saaxayeen habarjo waa niman isaaqa habarjo ayaa warshan meelbi wadgar waa niman walaalana waa isaaq maxamedo marka habarjo nisnina la dilo dhulbahanta waxay ugu aareen habarjo lagu aareen soo ma marka nin habarjo la dilana habarjo si ugu aareysa nin hartiyo nin baato ugu aareysa dagaalka marka uu balaaranaya soomaaliga waxa waa laga tagayaa hadduu noqdo furumaha habarjo ali habarjo hadduu noqdo dagaalku isqabsadaan maxamedo awaaqib xun buu keenaya taas inda aad ka masarra dagaalkan wuxuu isku bedelaya qabiil buu isku bedelaya ama isku bedelaya isaaq iyo daarood isku bedelo ama isku bedelo habarjo ali habarjo yoni soo safa iyo hartiyo iyo daarood soo safa noqdo maxamedo labada xuduud ka jira maxamedo xuduudkan idda xigta waa labada xeerood habari yunus iyo habarj ala xuduud kale habarj ala hawba hawba maate habari sibax maxamed ayuu xuduudkii xigaa dagaalka marka dhaca ee daaro soo qaaday abtiga soo qaado ama harti soo qaado ama khaatimo soo qaado xabad u horeysa ay ku dhacaysaa ay ku dhacaysaa marka way ku qasbayeen ayuu nee istifaaca maxamedo laakiin dagaal maxamedo wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dagaal maxamedo laakiin shalay waxa lagu dagaal waxa shalay waxa lagu ciilmada Soomaaliland lagu dagaal gelinayay Soomaaliland aan tagayna Soomaaliland maantana waxay taagan tahay qabaailo marka ma la dhigi kara Soomaaliland dagaalka way ku fashilanto way ku guldareysato bay ma ora karo waxa maxamedo imika ragal loo aaray waxa horta waa qabiil maxamedo dagaalka qabiilkan waligi ugu dhici jiray waana isku aayay jiray dhaqan ba marka jiray maxamedo xeer ba u yaalay habar jecla iyo dulmaanta xeer ba uu la jiray habar yunis iyo dulmaantana xeer ba uu la jiray habar jecla iyo habar yunis xeer ba maxamedo uu la jiray xeerarkii dhan wala u gudbi xadku ka baxay bay dhici jireen waxa maanta dhacaya maxamedo dhacaya may dhici jireen taariikhda may dhici jireen dad maxamedo intii la dilo in la gubo maxamedo may dhici jireen dad in la xasuuqo maxamedo may dhici jireen maxabiis intii la qabto intii la gowraco in beerarkoodii dhigooda laga soo bax may dhici jireen dumar iyo hablo in lagu sii daayo maxamedo may dhici jireen waxa meesha ka baxa dhaqankii dhama ka baxay markii waxaas dhacaan markaa maxaa dhacaya awaaqib xumo iyo dubbe iyo madaafiic alla inuu meesha ku garaaca dhacaysa maxamedo fidmadii alla meesha ka dhalanaysa maxamedo maya maxaa dhacay xasaradii marba meel bay joogtaa dagaalkaasina wuxuu keenayaa maxamedo aan dib kugu noqdeen haddaanay maanta laga gilgilin oo aanay heshiis ka dhicin maxamedo waxay keeni kartaa mid faraha ka baxa hadda meesha ma taala soomaaliland maxamedo hadda waxay taallaa habar yunis baa la laayay habar jecla la laayay harti iyo daarood baa la laayay meesha taalla dagaalkuna wuxuu isku bedelaya weligeed maxamed uu labada reer uba la dagaalamay jiray habar jecla uu baanta la dagaalamay jiray habar yunis uu gaadhay la dagaalamay jiray weligeed baa ogaaday in mikra fogaa marka reerahan baa fudud ah joogay markii maxamed uu xataa Soomaali ah tagay bigad ma wadaxa Soomaali maxamed way balaaran tahay saaq uu qoro Soomaali lama dagaala reer fara badan baa dagan laakiin xuduudka cidda joogta ay rabaan ku dhacaysaa marka waxaan ku talinayaa kaliya anuu oranayaa oo kaliya war dagaalka iyo colaada in la joojiyo dantina ku jirta nabadda in la qaato dantina ku jirta hadii dhibaato arki wad aragteen mashruucan soconaya idinku soconaya war mashruucan ka hortago iska ilaaliya idinka naftiina u daranay labada qolba saasan kor waa tahay laakiin marka leedahay mashruuca ergaas ku soo celis ha
وعبد محمد الواحد مشروع يهاي مشروع وحنا وضعه دب كحير كحير بوحنا وات محمد وحلونا يهاي معها تلكتي من محمد انتي لو ميدوبي وحلا لا تقال صعود الصومال لا مو ميدسنا ما دول الصومال لأن محمد مر دول دي كده قال ميسي محمد تاس دول الصومال ايضا دول الصومال لما كده قال ميسي محمد ايضا كي الصومال لأن ماشانو فديا هو بكيسي وحيسي أسوأ وطا إذا كنت سؤال محمد بلوتك لحن محمد عداد بالصارية دولة هان عداد بالصارية لكن حبر شو عليه هذا عداد صارية وقبيلة وطا وطا تنكب بقية محمد وعلم ودرس وطا آدي هذا يقوم هذا علينا يا داوضي البرامج كإنتاء ينكسوه قبل قبيلنا برامج هذا الضباء يا الله سعود دونتار وحادي الله سعود سيني سيد محمد علي وفلان قيني إيواني ومحمد سلادة إنتاء برامج كان برامج كل مدونة سيدين بدلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.